السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أدبني السلامية ولا ليال وحد كسر وقتن برامج آدي آدو حيث سبداً وعن مانتا ده كفر دورنا إن شاء الله سيد آدو واي أرغا كريم وبرة تنبا برامج شو عصوب أيان الإنسو كورتين جرني إن شاء الله حتى كتب وحاجر دونا برامج إسبوع لأ وعين أوما قعدرني Listening Test Program برامج كا تجابين تا دقيسيغا برامج كان وحد كو تجابين دون تا Listening Skills كا أما حرفة دادا دقيسيغا دنك لغة دا إنجليش كا موقال أيان شد دونا أنيغو كا قرن دونا قرال كا وكليكو مقشين دونا عود كا مركا وحالغا دونيا إنا تفهمتو qofkaasi hadii uu dumar yahay iyo hadii uu rag yahay wax uu ku hadlayo in aad ugu yaraan boqolkiiba intii aad ka fahmi karto aad kala ogaatid insha Allah maantana waxaanu bilaabaynaa part 1 qaybta koowaad waxaana miiska ino saaran gabadha caanka ah ee aad wada garanaysaan ee loo yaqaan Malala Yusuf Zai part 1 codkeeda ayaan shidi doonaa waad dhageysanaysaa codka markii codka aad dhageysato insha Allah isagoo qoraalka aan ka qarinayo ayaad markaa koowaad dhageysanaysaa kadib waxa ku xig doonto isagoo qoraalkii uu la socdo iyo codkii oo isdul saaran marka aad labadaas mar aad dhageysato aniga oo sharxay ayaa ku xig doonta insha Allah bal marka ugu horeeyso aan idin shido dhageysi wacan waxaan barnaamijkan waxa la yiraahdaa Listening Test Program marka what is she saying maxay sheegaysaa hadii uu nin yahayna what is he saying muxuu sheegayaa ayaan halkaan ka soo dhigi doonaa insha Allah waana qaybta koowaad jimco walba ayaadna ka dhageysa doontaan way arag academy insha Allah jimcadan waa bilow jimcooyinka kale waxaan ka soo dhigi doonaa newska ama wararka sida CNN ka BBC da iyo wixii la halmaala hadii Ilaahay raad hadaba bal marka ugu horeeyso codka ayaan ku shidayaa dhageyso kadibna waxa ku xig doonto qoraalka isagoo inta ku saaran iyo codkan isdul saari doona kadib aan sharxi doonaa insha Allah dhageyso wacan bismillaahir rahmaanir rahiim In the name of God, the most beneficent, the most merciful. Today, it is an honor for me to be speaking again after a long time. Being here with such honorable people is a great moment in my life. I don't know where to begin my speech. I don't know what people would be expecting me to say. Dear brothers and sisters, do remember one thing. Malala Day is not my day. Today is the day of every woman, every boy, and every girl who have raised their voice for their rights. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of God, the most beneficent, the most merciful. Today, it is an honor for me to be speaking again after a long time. Being here with such honorable people is a great moment in my life. I don't know where to begin my speech. I don't know what people would be expecting me to say. Dear brothers and sisters, Do remember one thing. Malala Day is not my day. Today is the day of every woman, every boy, and every girl who have raised their voice for their rights. Waayay, waxaan filayaa in aad soo dhageysatay isagoo cod ah iyo isagoo cod iyo qoraal isla socda ah hadda ayaan u gudagalaynaa hadalkii ay tiri waxay ku bilowday bismillaahir rahmaanir rahiim ayay ku bilowday in the name of god magaca allah in the name of god magaca allah the most beneficent the most merciful wa bismillaahir rahmaanir rahiim oo english loogu bedelay intaasi
So, الرحمن الرحيم was the most beneficent, the most merciful. الله نحرستا غار أهانيد نحرستا إيو نحرست good نحرستا. مركو كوباد و الله نحرستو مسلمين تا إيو غالة دمانتود بو أودا نحرستا. وحسك غار هدن أغو نحرستا مسلمين تا. ويهي, today مانتا it's an honor for me شرف اي اتحابي لدهي it's an honor for me شرف اي اتحابي لدهي to be speaking in انكهاليو again مركله after كدب a long time وقت دير كدب a long time ووقت دير being here هل كان انان اهادو with انا لجيرو such honorable people that can شرف تبدن honorable وادت كان شرفا is a great moment in my life ووقت عجيبة أي أطهي in my life نولا شيدا so moment ووقت I don't know مقرن أيو where to begin هلكي أنك بلاب لها where هلكي to begin أنك بلاب لها my speech هذا الكيغا I don't know مقرن أيو what people وحدتكو would be expecting me أي إغر رجينيان to say in أندهو dear brothers and sisters ولالهيغا خالق أهو Brothers wa walaalaha ragga ah and sisters wa walaalaha dumarka ah. So walaalahayga qaaliga ah ay leedahay do remember xasuusnaada one thing hal shay xasuusnaada Malala day maalinta Malala is not my day ma ahan maalintayda Today manta is the day wa maalinti of every woman a haweeney kasta every boy wiil kasta and every girl iyo gabar kasta who have raised kaaso kuwaaso kor u qaaday raised wa sar u qaadid their voice codkooda for their rights xuquuqdoodana ugu qaatay yaani qof waliba oo maanta xuquuqdiisa uu doortay ay maalintiisa tahay leedahay malaala dayso anigu iska malibay leedahay intaas waa qaybti kubad qaybta labaad barnaamijka laba qayb buu ka kooban yahay soo qaybta labaad ayaad haddana dhageysanaysaa iyadoo kaliyad hadlayso kadibna waxa ku xig doonto qoraalkii iyo codkii oo isdul saaran kadibna waxaan isugu soo laaban doonaa aniga oo sharxaya insha Allah tawashawan Dear sisters and brothers we realize the importance of light when we see darkness we realize the importance of our voice when we are silenced we realized the importance of pens and books when we saw the guns. One child, one teacher, one book, and one pen can change the world. Education is the only solution. Thank you. Dear sisters and brothers, we realize the importance of light when we see darkness. We realize the importance of our voice when we are silenced. We realized the importance of pens and books when we saw the guns. One child, one teacher, one book, and one pen can change the world. Education is the only solution. Thank you. Waxaan ku haynaa 12 book oo diyaarsan oo PDF ah waa ay duuban yihiin masha Allah dhanka listening ka iyo dhanka speaking ka iyo reading ka saddexdaas ay aad kaaga xojinayaan hadaba hadii aad daneeyso WhatsApp kaas nagala soo xiriir insha Allah faahfaahinta masterinsa lagu sii waayay waxaan rajaynayaa in aad soo wada dhageysatay labadii qaybba iyadoo codkii kali ah iyo codkii qoraalkii is saaranba waxay tiri in qaybta labaadna waxay kaga hadashay hadal cajiib ah waxay tiri dear sisters and brothers walaalahayga qaaliga ahow we realize waxaanu rumaysanaa the importance muhiimadda of light ee iftiinka when markii we see aynu aragno darkness mugdiga marka aynu mugdiga ku jirno ayaan ogaanaa bay leedahay muhiimadda uu leeyahay iftiinku we realize waxaanu xaqiiqsanaa ama rumaysanaa
the importance muhimada of our voice ee codkayna when we are silenced markana la aamusiyo when markii we are silenced markana la aamusiyo markuu lagu yiraahdid codkaaga kuma hadli kartid hadii aad hadashina nafsadaadu ku weynaysaa markuu lagu yiraa ayaad ogaan doontaa beelada muhiimada ay leedahay codkayno we realize waxaanu xaqiiqsanaa the importance muhiimada uu leeyahay of pens qalimanta and books iyo buugaagtu when we saw marka aynu aragnay the guns habada dear brothers and sisters walaalahayga qaaliga ahow we must not forget wa inaan iloobin that in millions of people malaayiin dad ah are suffering ay la dhibaataysan yihiin from ay la dhibaataysan yihiin poverty saboolnimo injustice cadaalad darro and ignorance iyo jahilnimo waxay ku soo gabagabeynaysaa one child hal cunug one teacher hal macalin one book hal book and one pen iyo hal qalin ayaa can change bedeli kara the world adduunka education waxbarashadu is the only solution waa xalka keliya thank you mahadsanidiin haddaba barnaamijkan insha allah jimca waliba ayuu ka bixi doonaa waaye ariga academy waxaan ka codsanaa inaad barnaamijka like-ta aad ku taageertaan haddii facebook-ka iyo youtube-ka aad ka daawanaysidna inaad asxaabtaada la wadaagto qaybta commentigana aad nagula wadaagto sidaad u aragtaa barnaamijkan midkan mid lamid a intaynu kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano allah.